مسؤولينتا حسبيغا كلمية غوبال كاتوغلير يا مسؤولينتا ورادا سياسة دا غوبال كاتوغلير ايا كولان اي سوغي ما دين واحكو سو دوويين اسلامار كانا تاغيرو غمو جيهن عيميد دا جدول كدوروشوين كمدعتوية دا يا ورادا سياسة دا سمالي لان اي كودا واقعين كميشن كدوروشوين كقران كسمالي لان قدوميا حسبيغا كلمية غوبال كاتوغلير مختار احمد علي دوچيه يا مسؤولينتا ورادا سياسة دا غوبال كاتوغلير يا عقال ايا كولان كاسي كغاها الله اسلامار كانا كسو دوويي عيميد دا سي دوروشوين كورادا سياسة دا يا مدعتوية go-aanka ay soo saareen commissionka qaranka ee geesinimada lahaa ee ay ku cayimeen doorashadii dalka haday tahay doorashadii ururada oo ay u cayimeen maxay ahayd maxuu ahaa sanadkan aynu ku jirno aakhirkiisa iyo maxay ahayd doorashadii madaxweynaha oo sanadka dambe aakhirkiisa u cayimeen labadaba waan ku taageersanahay waxaanu leenahay commissionkaas waa commission maxay ahayd aad iyo aad geesinimo ay u muujiyeen waxay muujiyeen karti bay muujiyeen tashi far badan bay sameeyeen ilaa maxkamadda sare ilaa golayaasha ilaa ur siyaasadeedada ilaa maxay ahayd xisbiyada qaranka dhammaan tashi bay sameeyeen dhinac walba tashigii wuxuu ka soo baxay go-aanka ay qaateen ee geesinimada leh ay doorashooyinkii ay ku mudeeyeen ee ay dalka kaga saareen mugdigii iyo madowgii uu ku jiray ee badbaado qarana haddaanu nahay xisbiga kulmiye annagu waan isku kalsoonnahay waxaanu ku kalsoonnahay shuruucda dalka waxaan u hoggaansannahay shuruucda dalka aan u hoggaansannahay horena maxay ahayd urur siyaasadeedada markii la furay waanu taageernay iminka oo ay maanta tartan nala gelayaan oo ay u soo gudbeen ururo saxa na waxa weeyaan oo ay safka soo galeenna waxaanu ku soo dhoweynaynaa siyaasadda iyo saaxadda maxay ahayd dalka ayaanu ku soo dhoweynaynaa doorashada waxaanuna diyaar u nahay inaanu tartan la gallo urur siyaasadeedada waayo xisbiga kulmiye wuxuu soo galay laba jeero hore ayuu soo galay doorashada ururada maantana diyaar waxaanu nahay inaanu mar saddexaad u tartanno xisbinimo oo doorashada ururada qayb ka noqon anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo faraciisa burco halkan waxaan uga soo gudbinayaa taageero mug iyo miisaan leh komishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan kaasoo u dhabar adeegay muddadii yarayd ee uu ku jiray xog waraysiga iyo xanaan raadashada iyo sharci raadinta doorashooyinka taas oo ay ku gaareen darajada ay maanta iyo codka ay ku soo saareen dulqaad kaas awgii inaan isu garab taago komishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan taageerana u muujiyo tusana inay haystaan garab ka tirsan asxaabta qaranka oo dhammaystiran iyo bulshadooda inay ka helayaan taageero buuxda sidaa awgeed baanu maanta bacadkaa u soo istaagnay waqtigaygana wax uga siinay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saacad iyo walba iyo sikan walba komishinka qaarkana waa barbar taagannahay halkan waxaa taagan dhammaan ururadii siyaasadda iyo tobanka urur siyaasadeed iyo xisbiga kulmiye waanu soo dhoweynaynaa marka hore go-aanka qiimaha badan leh komishin ku soo saareen sidii sharciga ahaydna uu dhacay waxaanu ugu baaqaynaa meel kastay joogaan shacabka somalilan ururada siyaasadda dhammaantee waxaanu in la diyaargaroobo ama laysku diyaariyo doorashadii ururada oo dhacaysa bisha December ee sanadkan aynu gudihiisa ku jirno komishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan go-aankii qiimaha badnaa ee inta badan laga rajaynayey iyo doorashadii muruga badan gashay ee ta soo horraynaysa ta dambaynaysa la kala garan waayey ee shacabka somalilan ku majar habaabay ee dadku qanacba ku dhowaayeen inay rajadii soo dhow celiyeen oo soo dhoweeyeen oo ay soo horreysiiyeen xusbiyada ama ururadu inay doorashada iyagu ugu horreeyaan ay galaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waa ku taageersannahay maadaamaanu nahaa anagu siyaasadadii tobanka ahaa ee soo baxay dadka jamhuuriyadda somalilanna waxaan ugu gaadhsiinaynaa arrinka farrintan ugu daran waxa weeye mugdigii iyo jaaha wareerkii waa laga baxay doorashooyin baa loo jahaysanayaa waa in loo diyaargaroobo dadweynaha waxaanu u sheegaynaa komishinkaasi waajibkoodii way guteen halkii ku habboonaydna way mareen innagana waxa laynooga baahan yahay sidii aynu food baa wax lagu kala helayaay ururada nin walba dee waxa weeye uu ula soo bixi lahaa ururkiisa komishinka doorashada cayimay maalinta la gelayo waxaanu leenahay dalku doorasho ayuu halkan ku soo gaadhay dalku waxaanu halkan aanu dadka ugu baaqaynaa dalku doorashuu ku soo gaadhay horumarkeennanu waa horumarkii doorashada waxaan aynu haysannay iyo nabaddan aynu haysannaa doorashaa keentay doorashada aynu u diyaar garowno doorasho aynu leenahay markaa dadka doorasho inaynu u diyaar garowno ayaynu leenahay waxaanu taageeraynaa
كوشي كي قرك الصومال قاعك جيسي نبدل وقاري وانو كو تاقيرينا وانو كو قرب تاقيرنا هاي وحانو لانا هالكا كسي ووضا عارك جيسي نبدل ومد الصومال لينا وحانو لينا نبد قليدينا لا يلاشدا قرق الصومال اللي وحي كوشي كو قرق صو سارينا هاي نتاقير رأي نساكر رعنو كو تاقير رأي كو قلب دورشادة ورها وحانا نرفن هانتي آدي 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 بقادرين اهدان هاي الشعب كقوبل كتوقدير هديت هاي اضيال هديت هاي عقال هديت هاي وحقرد هديت هاي ورفا هديت هاي حسب الحاكم waxaan si muujiyo miisaan leh aan u taageersanahay oo u soo dhaweeyna oo aan ku hambalyeeyna commissionka qaranka doorashooyinka Soomaaliland oo run ahaantii door muhiim ah qaatay aanan u aragno inay u taagan yihiin samata bixinta iyo badbaadinta qaranka Soomaaliland aniga oo kamid ah salaadiinta gobolka Togdheer waxaan soo dhaweeynaa u hambalyeeyna ku faraxsanahay go'aankii uu gaaray commissionka qaranka oo aan u arko inuu yahay dhig cusub iyo horumar cusub iyo waa cusub iyo badbaado cusub intaba uu yahay waayo qarankan wuxuu ku badbaadaa sharci sharciguna waa law and order markaas sida ayaan ku hambalyeynayaa ku soo dhaweynaya waqti process dheer baan soo maray ama wada dheer oo dimuqraadiyada dimuqraadiyadu waxa weeye wixii lagu heshiiyay in lagu socdo waxaan ku taageeraynaa ururada ay 10ka ay qaateen iyo 3da xisbi iyaguna waqtigoodu imika dhamaaday 13ka inay tartamaan go'aanka ay gaareen waanu la qaadanay waanana ku taageersanahay waxaana u leenahay badbaadada dalka iyo dadka intaba waxa haysa kubishinka haya kubishinkuna go'aanka uu iska taagay waa go'aan adag waa mid wacan waana ku taageersanahay cidii diidanina way u soo bayri doontaa aakhir waxaan soo dhaweyn kubishinka doorashooyinka oo go'aan qaatay go'aan ragnimo leh waxaan leenahay hambalyo haddaan raalno odayaasha gobolka Togdheer aad iyo aad waxaan u taageersanahay commissionka qaranka go'aanka adag ee qalaad ee ay gaareen Khalil Barra Uran warbaahinta qaranka Soomaaliland Burco